taliska ciidamada amisom ayaa markii ugu <laughs> horreysay ka hadlay weerar ay ciidamadoodu dhowaan ku dileen dad reyd ahaa oo ku sugnaa tuulooyinka hoostaga deegaanka janaal iyagoo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose qolaal ka soo baxay amisom ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdadaasi isla markaasina ahayd mid nasiib darra a sidoo kale amisom ayaa tacsi u dirtay helada dadkaasi lagu dilay halkaasi oo ahaa ilaa saddex qof halka lagu dhaawacay labo kale oo ka mid ahaa dadka ku nool deegaankaasi dhacdadii maalintii isniintii sideedda bisha waxay ahayd nasiib darro waan uga taacsidaynaynaa helada marxuumiintaasi kuwa dhaawac ahna caafimaad deg dega ayaanu rajaynayna ayaa lagu yidhi qolaal uu soo saaray madaxa taliska ciidanka amisom saddexda qof ee geeriyootay yaa dhammaanba ahaa haween waxaana beerahooda ugu tegay madaafiicay rideen ciidamada amisom ee kusuga deegaanka janaal ee gobolka shabeela hosgobolka shabeellaha hoose sii kastaba ahaatee maaha markii ugu horreysay ee ciidamada amisom ee gudaha dal gudaha dalka soomaaliya dal ku laayaan si kastaba ahaatee ma aha markii ugu horeysay ciidamadii amisom ae gudaha dalka soomaaliya ku laayaen dad rayida oo aan waxba galabsan waxaana inta badan ay waxyeellow geystaan dadka shacabkaah markaay weeraro kala kulmaan ururka al-shabaab ee dowlada soomaaliya dagaalka kula jira xamse muuse cabdiamsadal tlefihnka madaxabaart